madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeed ka miisaan ayaa si qoto dheer uga hadlay gubashadii suuqa oo aheen dib u dhiska lagu samayn doono muranka u dhexeeya dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud. Abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaan Soomaaliland, xiriirka siyaasadeed ee xukuumadihii kala dambeeyey ee kulmiye la leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkani ka hadlaya ee urur siyaasadeedka miisaan oo kale ah Professor Cabdisalaam Yaasiin, Mujaahid Axmed Cali Geed, aqoonyahan Cabdalle Faarax Aadan Bucurde, aqoonyahan Axmed Oosalawaad iyo Dr. Aadan Jibriil waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Haddaba annagu haddii aanu ururka siyaasiga miisaan ay waxaan soo jeedinaynaa war caqligii iyo cilmigii iyo cududdii intiiba waynu haynaa. Iminka dubudhiska aynu doonayna inuu dubudhisno halka kan dhalinyaradii jaamacada ay nooga soo baxday ee naqshadaynta sameynaysay iyo kuwii injineerada ahaa ee dhiska gelayay iyo shirkadii qandaraasyada qaadanaya dhismaha intiiba waynu haynaa, oo aynaa shirkad ajnabi turki geyr turki aynaa siinin qandaraas, hadday tahay naqshad iyo hadday tahay dhisba. Haddii la doonayo in magaaladii oo dhan oo Hargeysa oo weynaato aan qorshaysnay in qorshe guud loo sameeyo, dhalinyaradiiba joogto u samayn karaysa qorshaha guudna maaha uun magaalada hareeraheed iyo inta aan la dhisin inaad samayso, waa in aad kaga bilowdaa inta dhisan, dabeedna inta kalena markaa lagu fidaayo loo tagaa. Marka anigu haddaanu nahay ururka siyaasiga ah ee miisaan, waxaanu leenahay waddankeena dub dhisanno, inaguna aynu isku filaano waynu isku filannahay. Maanta maalintii sagaalada weeyaan maaragtay intii dabkani ka qarxay suuqa waaheen, horta waanu ka xunahay khasaarahayna soo gaadhay, dadkeennii soo gaadhay, danyarta ahaa iyo khasaarahay naga soo gaadhay dabka. Qoladan filosofaduna waxaynaan qadarku talaxumadu la socdaa. Waxay la tahay arrinta weyn ee sababta u weyn ee dabkan kicisay isweydiin mayno. Nin kasta oo dhex mara suuqa oo adduunyada soo arkay iyo dadkeena khubarada ku amaartay difaaca almadaniga sida dabko kale iyo way ka digayeenoo muddo dheer oo aada u dheer baa arrintaa laga hadlayay. Laakiin haddana qadar baa ka dhacay. Talada say noo taala maanta waxay tahay mushkiladana ay salka ku haysaa waa xukunka dhulka. Xukunka dhulka dowladaha sameeya, halkeenan dadkaa sameeya, howlaha guudna 306 guriba Hargeysa laga dhisay mashruucii guriyeynta ugu weynaa ee 50-300 shaqaynayay. Howlaha guudna xilkii dowladda ee ay ahayd inay guryaha dowladda ku ilaaliso way ku fashilantay. Guryihii dowladda oo dhan waa la iibsaday, tujaar baa iibsatay, dad baa iibsaday, howlaha guud qayb bay ka ahayd iibka. Magaalada Hargeysana dowladdu hantideeda way iibin kartaa marka u baahan tahay, ay u baahato way iibin kartaa. Laakiin sidaan aynu wax u iibinaa waa si musuqmaasuq siyaasadaysan ku dhisan. Dowladdu auction bay wax ku iibiyaan, dowladdu auction bay ku iibiyaan, waa laga soo qayb galaa, daasadaa loo tumaa qofka ugu qiimaha badan leh, had insha allahu hays dheeraadaan, hal santi hays dheeraadaan, kaasuu raaca. Imika dad gaaraa iibsada, leynka booliiska hadday tahay waa la yaqaana cidda iibsata. Booramay ka dhacday hantidii dowladda, barbaray ka dhacday, meel walba way ka dhacday waddankoo dhan, burcay ka dhacday, waa la wada qaatay. Arrintaa jaraa ka taagan. Waxaan ku darayaa arrin aada moodo in ay inaga soo dhex gashay aafadii ka dhacday waaheen oo jirtay oo aada iyo aada khatar ugu ah xoolaheennii iyo dadkeennii oo abaartii baahsanayd ee ilaa ka gobol ku sinayd. Taasoo aada moodo in ay xoogaa hakatay. Daliishiyada waxaa iska leh dadkii mas-uuliyiinta looga dhigay oo in ay gurmadkii abaaraha iyo tan aafada dhacday Ilaahay inoo keenay, wixiiba inta laysku wado xooggeenna iyo cududdeenna iyo caqligeenna intii laysugu geyno inay labadaba inaynu hawsha wadna ahayn. Marka daliisha waxaan ku aragnay xukuumadda wixii loo xilsaaray waan ka hadlayn. Habeen hore jasiire aynu ka daawanaynay iyadoo abaarihii iyo xoolihii soo baqtay iyo meyda. Marka telefishinada xitaa kama hadlaanay qaranka. Ta kale ariga aan ka hadlayo waxa weeye Sacuudiga waa in xukuumaddu ay ka hawlgashaa qaabkii aynu xoolaheenna maxsharada ay u furteen ee aynu la macaamili jirnay. Waayo xamar waxba iskuma darsan karno. Wixiina waxa weeye waa in xukuumaddu ay ka hawlgashaa wafdi u dirtaa, xaqiijisataa, wixeed cadaysataa,
ay hawsha iyada ayan iskool larin ee aan xabar ba magreysa ay lagu soo qaadayo shatiga baxjirka imika tan way ina mashquulisano taka adag ee la yaab kale ee aan idiba maanta la iska mashquuliyay waa weeyo taabara xoolihii dadku haysteen way leeyahay dadkiina way la leeyahay iyada ku dhisnaayeen problem badiin waa halkii loo dhin jiray sir magweydiyo sagaalaha dirir waan kugu simi hadaa seegtan waanu kaa socon waa la kala soconaya xoolaha halkay socdaan dadkuna way soconayaan hawshu waa sii adkaanaysaa marka wax dhacaan unbaa lagu raaqaa maanta waxaan maqlaa had iyo jeer oo la ilaahaa caalamkaina caawinaya caalam waxinoo soo sidaa ma jiro caqligeenna aynu adeegsan oo beerteenin aynu qodolno oo aanu ka soo saara tulooynaynu ku aynu leenno aynu halkasta kaga baxayno lacagta la doonayay imika laysu soo ururiyey ee xoogaaga ah ee labada balyuun lagu qiyaasay howlaha dhacay iyo dhowrka balyuun ee abaaruhu in halakeeyeen tan waa labada balyuun baa la yidhi aanu waxqabaa intay abaaruhu dad iyo xoolada halakeeyeen ay u dhibaateeyeen ay baabiyeen inay ka badan tahay labada balyuun waxaad moodaa imika inay nagu furantay daaqad cusub oo muujisha la yidha iyo dowladda xamar joogtay farmaajo daaqadaa waxaan leeyahay si dhaqsaah loo awdo horay inoogu furantay oo cahdigii siinayaa laynoogu furay wax alla waxaan ka faa'iidnaynaa ma jirto marka waa in laynaga xila daaqada sidii ugu dhaqsaha badan leh xoolaha ay naga hayeen haddii soo daayeen de waxay lahaayeen maaha waa waxay nagu lahayn inta musaacadada ay ku darsadeenna de soomaali baynu nahoo inana waynu saacidnaa iyaguna wayna saacidayaan meeshii soomaali joogtana waa mid qacan inaga dhexaysa weeyaan oo goor walba socon doonta insha allah intay soomaali jirto laakiin innaga somalilan baa layna yidhaahdaa somalilan baa u xora somalilan baa dekedahayga maamulaysa somalilan baa ciday doonta la heshiinaysa annaga dekedahayga laguma cashuuri karo cashuuray qaadato soomaaliya waan maqlaynaa oo dee naayna xoolihii weli ku jiraan maxjaradii taa lafteedu xooluhu maxjarka markay ku jiraan muddo way baaba-aan waqti wal oo waxay joojiyaan sacuudiguna wax mudday socotaa marka in laga hawlgalo halkaasna waxa weeyaan muhiim weeyey oo cid loo diray fahmaysa oo garanaysa oo hawsha u wadi karta taasna waxaan ku boorinaynaa dowladdeenna khaasatan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan inuu u xusho guddi wanaagsan oo waxaynu maanta suuq geyn karnaa waa xoole xooleheenna meel marisaa